السلام عليكم. ما طوحان رغينا نكريو الصبايد أما شباتي صوت تقانان وحاقية لباقو لياس عانا قنطعا إيالو سليدة ماشي إيالو إيو هالحب أكون أنصو ديار سدي مركو حان استعمالا كابكان أو جيدان كابكان وحان كشبنا إن لح أو بر إيه إن شاء الله بركيغا حقو إيو جرادتك إلا سعدان يوتيوب كيغا أبتيهن ماشي صان بركو كشبتا إي سكرتي علينتي إيو marka waxaan isticmaalaa saliid 1 cup oo saliid ah way half qanda aan ka dhiginaa halfne baaquliga siraan ku shubanaa in half ka qanda ka dhigaa waxaan rabaa inaan burka ku qasto half kan kalena waxaan rabaa hadhow inaan gadaalka isticmaalo insha Allah marka meeshaan waxa hadda aan ku shubanaa saaidin sheegay 6 bakeri oo bur ah iyo waxaan ku shubanaa qiyaasteedii aniga cusbo in adiga waa qiyaasan kartaa inta adiga rabtid in aan major umalihi كوست دبن حيج عليهن عصبية دبن حيج علينا عصبة بدن إن وحان كلام كشبنا ماشي أنا قاندو أو سكر إيه هدارت تهاف وكشبنا كرتا هدارت فول وكشبنا كرتا أوكي واي إن جست وحو كالمينا دبي دا مركا دبي سد كستو براون وكديجا بركا مركا أساس أسكو إن در درتيد مركا إن وحاسمين يساوي أسكو در در يساوي بركي عصبتي سكرتي يرا أن كشبنا ماشي سأسكو جرجرن وأسكو قصقصي marka saa isku qaqastid aad diyaarisid aad waxa ku shubaneysa saliidii qandac ahaa oo dabka saarna qandac way kuleel oo faraha ka gubay ma ahan bis laakin in qandac yar way marka waa isku qasqasa zaaid mu qasay bis laakin saliidii waxaan dadaala iyo burki say isku gargaaran hadhow waxaan ku shubana in ukunta waxaan ka bixiyaa cad waxaan isticmaalaa jaalaha bis aan isticmaalaa hal xabo ukun laba xabo ha ku shubin saddex ha ku shubin hadhow wuxuu ka noqonaa raashinka ee sabaayadana waxaa ka soo uraya ukun badan yacni sida urku uu ugu soo bixin oona yacni aad ka heshid caawinaad dhinaca burka qasidaankiisa meeshan waxaa ku jira laba bakeeri iyo saddex qaando oo waxaa ku jira caano waa 2 cup iyo saddex qaando aa ku jira haafkaana waxaa saliidii hadday ka soo haray haafkii kale meeluu iyaalaa ma isticmaalay hadda marka hadda waxaan bilaabaa inaan rifaaqo chabaatiga ama sabaayada saa u taqaanaan marka qastid waxaan rabaa inaan cabaar ka siir aa qastid hadda waxaa isticmaalaysaa adiga 1 spoon camal oo saliida isticmaalaysaa hadduu ilaahay kuu roon yahay sabaayada lagu sheegayna wuxuu u baahan yahay qasid fiican haddaa mar oo qasida uu kaa halaabo yacni oo dhaqso aa buubsiist hadhow markaa dubtid aa joogtid kadib sabaayadaada uu kaa halaaba wuxuu noqonaa adeeg guusan kartid laakiin markaa si fiican aa u rafaaqdid waa ku fiicnaana meeshan wuxuu ku jiri 15 daqiiqo waa dhigay markaa qasay si fiican u qasay 15 daqiiqo waa dhaafay hadda meeshan dhulkan aan tirtirana miiskan tirtirana waxaan bilaabaa inaan aan jarjaro aan ka dhigo aan bilaabo saan u laablaabi lahaa mise aan u duuduubi lahaa okay marka inta lix bur aa iigu jiray waa ogtihiin lixda bur waxaa kasoo baxo من أفر أفر و هالكي إن كاب أفر قبل أكا صبحو مركا ماشا وحا إيغا صبحاي توبن يلبو أو كوس أو بر أ إيغا صبحاي سيفي عن إلى فاهم توبن يلبو كوس هدا هدا استعماشت عبر كيغا توبن يلبو ساك وديغ لهاد كود دال إن يعني وا أركيسا إنت قبل أكا صبحاي إن عاسكو كاب هدا إنت كصبحاي هدا نحاك قبل لبي إي توبن كديغ أو فول إن شاء الله إن قياس كان واو جيدان سأنا قياستي قياس كاسا استعمالا محال هدا زائد ووين كدك تدمر كدوبيس جيسا هب وحوكا نقونا عيرين برتن هدو بر أو يعني أو زائد وفيتسن أو هدو إهين مركا إن واو جيدين قبل كاسير عن هوسك قوينا هدو واسكو كب كبا كل قوة سان وغصو بحيو اللبي إطبان حبو محال ميجر كيه هو قياس كيه هو أنيقا إنتا سان أو سميستو أولريدي وا برتي مركستان سميه سبايد واجعلنا قريينا marka daas way yaani aan u bartay halkii cup inuu kasoo baxayo 4 xabo oo kuus oo waxa ah sabaayad ama chapati saa u taqaanaan marka saxankan aan soo diyaarsaday inaan saa saarto saxankan mar walba asa isticmaalaa maasha Allah waxaan saartaa xalwada markaan kariyo asaan ku shubtaa foornada aan gashtaa waa aad iyo aad u fiican yahay in maama habriirteedi aan jeclahay ay ii keentay khayr badan Allah siiyo hadiyadu ahaa birtan marka asaas aa u saasaartid waxaa idin tusaaya hadda aan afartii aan ka soo bixiyay hadda idin sheega waa min afar afar .
marka afarta marka 10 ila 20 xabba aan ka soo bixiyo marka hadda aan googooy aan diyaari hadda waxaan bilaaba ina aan duuduubo marka in xagga duuduubida hadda qofba si uu yaqaana aniga marka sabayda aan duuduubanaayo noocana aan u duuduubta in noocyaha kala waa kasaa waa aqaana bis noocan waxaan u jeclahay burka marka aad fidinaysid aad dhow dubtid burki waa isdaadhaafa kaasuu ku fiican yahay ahaana yacni aan staylkan hadda aad intusi doono aan u duuduubaayo saasuu ku fiican yahay meeshaan waxaan ku qasanayaa bur iyo saliid waa ujeedin burki saliidii meesha ii yaalay hal qaando ama laba qaando buraa ku shubinaysaa waa walaaqaysaa waa dhiganaysaa burki iyo saliidaba inay isdhexgalaan si fiicanna loo baahan yahay okay markaan laabay fiiriya hadda markaan laabay saana u laabaa ani burkeygii qofba si uu yaqaanaa saa idin sheega waay ani saana u samaystaa sabaayada markaan samaysanayo aan laalaabayo favoritekeygu hay saana u samaystaa si kalena ma ahan marka hadhoo dubo marka la cunayo burka waxaa arkaysaa burkii o dhan isdhaadhaafaayo jileeca ka batayo maasha allah eh gacantaada leftiga ku qabanaysaa rightka kusoo wareejinaysaa wareeg badan ma u baahno jijitin badan ma u baahno because burka already soft waaye gadaal marka ugadisna waa ka gudaha zaa'id ha ugu riixin just meesha caadile saarsaar saanuba diyaar ku yahay burkii saanaaba ku laalaabtao marka waxaa idin tusaa marka ani aan buubsiinayo camal aan rabo dhaqso inaan jikada ugu baxo haddaa tartiiban u laalaabay waa idin tusay haddana markaani aan dhaqso u laalaabay saasaan u laalaaba marka saan idin sheega waaye xagga duubida aniga different noocaana u duubtaa waana idin fahansiiyey macnaha ansaanaa u duubto marka insha allah waxaan rajeynayaa inuu easy idin noqdo idinkana markaad tijaabinaysiin wax zaa'id wax oo dhib badan ma ahan just duubida le waaye duubidana haddaa noocan aad kari weysa mise aad ka helin waxaa isticmaali kartaa mise aad sameyn kartaa nooca adi aad taqaanid hadduu ilaahay nacam dhaho waxaan kalaan idin sheegaa burka marka aad sameysaan kor burha ugu buubuubinina dadka qaarkood waxaa jira buray ku shushubaan waa dhaafaan ma fiicno kaas burkaa ku bato sabaayada marka mar walba waxaa loo baahan yahay markaa saliidii isticmaashid oo burka aad isticmaashid burkii iyo saliidii aan isku qasin aad gudaha ka marisid duuduubtid saxankiina saliid yaraa kuu marsan that's it iska dhaaf kor burha ugu shushubina dadka qaarkood buray ku shushubaan wax kalena ma u diida hadhow markaa fifidinaysid aad dubaysid kor wuxuu kaa noqonaa meel bur buuxo oo burkii waxaa kaa gubaya birtii waxaa arkaysaa qiiqaayo burkii gubay meesha dhan birti dhan wuxuu kaa noqonaa madow marka dhibkaasuu leeyahay markii bur aa kor aa ugu shushubaysid marka inta family aad tihiin maasha allah idinka waa qiyaasan kartiin haddaa rtiin dabalaa ka dhigan kartiin haddaa rtiin 10-20 xabaa ka samaysan kartiin marka sayiska waa kana waa idin tusay an wixii waa diyaarsaday waxaan ku daboolaa hadda waxaan ku daboolaa gastarkan aan ku daboolaa waxaan sugaa intaan shaqadeeda kale kasii dhameysanayo adig 20 daqiiqo 30 daqiiqo inta adiga aa rabtid wixii 10 ka badan aa loo baahan yahay inuu meesha yaalnaado okay hadda waxaan bilaabayaa dubidda insha allah waa ujeedin aan bakeerigaas waxaan kusoo shubtay bur dubidda markaan dubayo saliidii burka lahaa ma isticmaalaye saliid caadiyaan isticmaalaa ama subagaan isticmaalaa marka choice-ka adigaa iskale ama subag isticmaal ama saliid badanaa markaa aa sameyneysid sabaayada inkastoo ani aan jeclahay subaga laakiin wuxuu ku fiican yahay subag iyo saliid in laisku qaso maxaa dhe subaga keligiisa wuxuu adkeeyaa burku adkeeyaa haddaa aragtid bur carfaayo oo oo macaan badan oo laakiin aan goon karin ogaa subagaa saas ka dhigo subagaa yeelo marka anidaas waayo subag keligiis ma isticmaalo subag iyo saliidaan isku darsadaa laakiin maanta waxaan isticmaalay saliid keli ah maadaama sida aan walaalaheegi aan easy oo ugu dhigo fahmaan laakiin haddee rabaan inay subag ay ku darsan karaan ay ku darsan karaan marka insha allah wixii oo easy ah waaka waa ujeedaan burka dabka le high yuu kaa noqonin medium yuu kaa noqonin adii caadi dhexdhexaad dabka haddaa hay ka dhigtid sabaayada dhaqsuu dabka qabanaa wuu kaa gugubanaa waxaa arkaysaa sabaayad madmadow oo kaa gugubtay oo saxanka soo saaratay oo leedaha maxaa kaa gubay dabkii ahaay e marka dabkii inaa iska gaabaysa loo baahan yahay sabaayada tartiib inaa dubtada loo baahan yahay saasuu ku fiicnaana saasuuna ku kara uuna ku macaan badnaana marka ani dabkeega waa kan waa ujeediin high ma ahan lowna ma ahan
iska caadi waay ayno waqtiyo qaadana laakiin raashin macaan badana yani adigana karinaysa laakiin hadaa dabka u dheereysto oo saar saartid oo gadgadisid maantana wixii dhaqso ee kaa wada gugubanayaan marka burki waxaa arkaysaa ceeriin oo geesaha dhan ceeriin ka wada ah oo la cuni karin marka calaanjinaysa umalinaysa xanjo kale marka waa laga fiican yahay mooho marka maadaama adig burki aa xoog gelisay si fiican u qastay si fiican u sameysay waxaa fiican marka cunaysidna inaa wax fiican cuntid marka waxaa idin dhihi lahaa walaalahayga wax easy waaye wax adag ma ahan sabaayad waaye waa naqaanaa laakiin qof walba siyuu u yaqaanaa qofba noocuu u qasaa ani hadda halkaa noocaa idin tuso ma ahane nooc kalaa jiro aan ka saayo insha allah mar kale idinla sheergareyna hadduu ilaahay nacam dhaho laakiin kan caadiga anaka aan guriga isticmaalno aan karsano aan yacni faamiligeyga aan u kariyo waa sabaayaddii waaka waa soo diyaariyay waa ujeedin xabad xabada u kala babaxaya ujeedin leemanka saa markii haddaa aan wareejinayo wareegaas haddaa wareejisid sabaayaddaasaana u kala babaxaa hadduu ilaahay kuu roon yahay asigoo hadaa hadduu kuu yaalo xataa laba beri xataa hadduu yaalo oo haddaa frenjideerka gashatid aa soo bixisid waxaa cuneysaa asigoo oo fresh naaxad la dubay oo kale aa cuneysaa maasha allah marka waxaa si fiican adinkuugu tusayaa inuu yacni meel kasta uu ka furan yahay sabaayadda uuna jilcan yahay uuna fiican yahay uuna caraf badan yahay marka ani ilmihayga maanta waxaan u kariyey sabaayaddan iyo waxaan kariyey digir yar digiraan maraq ugu sameeyey marka insha allah waa idinla sheer gareynayaa asigana waa kuwa ujeedaan ma soo gelinin videyaha maadaama aan sabaayadda rabay inaan waqti geliyoon idin tuso wax walbo adi aa rabtida u karsan kartaa aa ku siin kartaa ilmahaagii sabaayadda xataa shaah keligiis haday rabaan way ku cabi karaan its very soft khafiif waaye soft waa markaa cunaysid waana macaan badan yahay wallaahi been ma sheegaayo ilmahayga aaday u jecelyihiin sabaayadda marka ilmahayga le maaha waa gurigeena familigeena dhan waa jecelnahay sabaayadda maasha allah marka anigana waa kana easy weyn idinkuugu tusay wax adag ma ahan waa qasan kartiin waa sameysan kartiin walaalahayga maadaama ani aan tiraagareen idinkana waa tiraagareen kartiin maasha allah aad iyo aad aa u mahadsantiin idinkana markasta videoga ala socotiin fiirsatiin jazaakallah alfa kheer asalaamu calaykum.